agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeyi ayaa kormeeray xarumaha uu ka socdo mashruuca damal caafimaad ee degmada Hargeysa. Kormeerkan waxaa agaasimaha ku wehelinayay siduuha gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn siduuha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex Dr. Mustafa Maydane ayaa sharaxay ujeedada kormeerkan. Maanta dabagalkiisa iyo kormeerkiisa aan wadnay wuxuu socday muddooyinka ugu dambeeyay ka socda gobolka Maroodi Jeex. Maanta waxaan u soo baxnay si loogu kuurgalo habsami socodka mashruucaas dabal caafimaad, sidoo kale si loo ogaado adeegyada ay bixinayaan xarumaha caafimaadku inuu u socdo qaabkii laga filayey iyo in kale, sidoo kale agabkii caafimaadka ee maalintii dhaweytay aanu kala wareegnay alert inuu gaaro xarumaha caafimaadka iyo in isaga laftarkiisa dadka adeeg bixinta la siinayo loo isticmaalayo. Sidoo kale waxaan halka u nimiday dawooyinkii iyo mataqaanaa qaadibkii shibaarka la keenay iyaguna qaabka u socdaan. Guud ahaan wuxuu ahaa kormeer lagu kuurgaliyo xaaladda shaqada ee ka soo xarumaha caafimaadka ee degmada. Geesta kale, Dr. Maxamed Yuusuf oo Cali Culimo iyo Nimco oo ah agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa iyaguna ka hadlay ujeedada kormeerkan iyo nuxurka ku jira, iyagoo hoosta ka xariiqay in dhammaan meelaha mashruucani ka socdo la kormeeri doono. Mashruuca damal caafimaad wuxuu ka socdaa 94 xarumood oo ku kala yaala guud ahaan gobolka Maroodi Jeex degmooyinka hoos yimaada. Maanta waxaynu kormeereynay oo ka bilownay hawsha intii ku taalay caasimadda. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii la haydhaahdo degmooyinka kalena inaan u gudbi doono Gabiley iyo Salaxley iyo Balley Gubadle, Sabo Wanaag, degmooyinka hoos yimaada gobolka oo dhan insha Allah haddii la haydhaahdo. Waxaynu hubinaynaa shaqadu say noogu socoto. Waxaan rajeynaynaa mashruucani inuu wax weyn ka tari doono adeeg bixinta, tayada adeega iyo adeega aynu gaadhsiinayno bulshadeena. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay kasoo bixi doonaan wixii talooyina iyo wixii u baahan in la sii hagaajiyo. Ujeedada kormeerkan u sameynaynay runtii isguduwaha sheegay waxay ahayd in kuurgal inaan u kuurgalo islamarkaana aan soo ogaano xaaladaha goobaha caafimaadka ee mashruucan uu sabood garaynaya damal caafimaad, taasoo runtii aanu si guud u qiimeynaynay shaqadoodu qaabkay tahay, sidoo kale waxyaabaha jaalanjiyada ah ee ka hor yimi shaqadooda habsami socodka si u socoto, sidoo kale dawooyinkii qalabyadii loogu talagalay mashruucii dhammaantii soo wada gaadhay. Insha Allah dhammaantiina waan soo wada eegi doonaa, soo marmari doonaa goobaha oo dhan. Dhammaan in 94 xarumood ba insha Allah biidnillah haddii la yidhaahdo. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeyi ayaa ugu dambeyn si faahfaahsan uga hadlay nuxurka kormeerkan lagu sameynayo xarumaha mashruuca damal caafimaad ee gobollada Hawd, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Mashruucan waxaa bixisay oo fan manager ka ah oo hay-adda contract garaysay wasaaradda. Mashruucan lacagta dowladda la soo mariyay, dowladda hay-adaha fulinaya contract garaysay oo mashruuca bixisay. Marka dowladdu laba mas-uuliyadood oo waaweyn ayaa ku soo ururay oo ay yeelatay mas-uuliyaddii ahayd inay guud ahaan ay iyadu mas-uul ka tahay howlaha caafimaad ee socda, isla markaana ay leedahay ownership-ka iyo lahaanshaha howlaha caafimaad ee waddanka ka jira, oo ah inay ogaato meel wal iyo howl wal oo socota oo dhinaca caafimaadka. Mas-uuliyadda labaad ay leedahay waxa weeye lacagtii ay iyadu wasaarad ahaan bixisay ee hay-adaha inala shaqeeya ay u dhiibtay, ay tiri xarumaha ha la gaadhsiiyo, ha lagu wado, oo qalab ha loogu iibiyo, oo dawo ha loo keeno, oo shaqaalaha ha la siiyo, inay kormeerkeedii iyo katabategeedii ay yeelato, oo wax walba inay sidii loogu talagalay layskula ogaa ay u socdaan ay soo eegto. Labada mas-uuliyadood ayay yeelatay. Beriga hore wuxuu mashruucani kaga duwanyay mashaariicdii kale wasaaraddu waxay lahayd oo keliya ee dhinaca lahaanshaha iyo ownership-ka iyo inay iyadu tahay dee ciddii loo shaqeynayo wasaarad ahaan ay kormeerka un bay lahayd. Laakiin maanta waxaynu leenahay inaynu innagu hawshii aynu bixinay iyo kharashkii aynu bixinay aynu nidhi hay-adda meelaha gaadhsiiyay inaynu ka daba tagno iyo inaynu guud ahaan eegno ownership-kii iyo lahaanshihii kormeerkii ay wasaaraddu lahayd. Labadaasba ayaa wada socda. Tiim ballaaran baanu ku wada soconnay oo ay budhig u yihiin project implementation unit-ka ama qolada loo xil saaray inay mashruucan si gaara uga warhayso wasaaradda, iyadoo ku matalaysa ay si gaara uga warhayso tiimka dhinacaniga xigaa.
وحكله يجونا قريب كها تيم كيو سارة ده يا ريتري هوستي سي أما يجنا دبارمنة ده هدي سدوه تاي يا هدي أي تاي دبارمنة ده كله أي كم ديهين واحدة عافمات ك بولشدة واحدة عافمات كجودي عسبيتالا ده واحدة HR كأما Human Resource كأما واحدة شغالة أو دمان أي هوست تجان هذي نقطة شغالة هذي نقطة دو هذي نقطة حول معلومات إنتو بعيهم وحية هوست جيسي أيام ماشة كودنا ومرية رنتينا كرمير كي عن نصوص بيني وحن كوارجني إن الشقوين أو بلارة سعوتو وحن إن شاء الله إن هلك نقف عيد يستدد وينها كودا قن قبل كن مرود جح كارهان دكبدن هرجيسي عن نمان تمرينو يا عاصمة دبا إلي سعودان برنامجية بلارن أو دينا عافمات كا كارهان دينا هو يد يد بلان كا إن حرمه عافمات كي مقالة كوي علي أي شقين أيان هبين أيام معلم با أو أي أشقين أيام تدوينه هوجا يجوا بحين أي أديك يسيرفيس العقلانة مركا إن إلا تجو أو أي هو يد خو مشو أو عروت اللجيو أو لجسوا تلالو أو عروت النفقدو ده لجسوا يجو أو هو يد أور كلي أي تكتو أور كدي أي كلا صوتو أو أي ودونا تو سيرفيس أما أي أديك نو دونا تو تلنا ودونا تو حربها عافماتك إن كبدن إلا دورية تمن حرمود labaatan xarumood oo dhow-dhow ayaa ku yaala magaalada Hargeysa caasimada dhamaantood waxa ay diyaar u yihiin inay bulshada u adeegaan habeen iyo maalinba waxa kale oo dadweynaha ugu bishaareeyay inaan xarumaha caafimaadka Hargeysa in badan oo kamid ah dhakhaatiir geeyney inta kalena aan qorsheynayno sidii dhakhaatiir aan u geyn lahayn dadka si lacag la'aan ku eegta oo ummada u adeegta iyagoo fariisanaya gelin hore iyo gelin dambe taan waxaanu ka wada shaqeynaynaa isduwaha anagoo qaar badan oo hore markii horeba geeyney dhakhaatiir ay fariistaan kuwa inta ay hadhayna waxaanu diyaarinaynaa sidii ay dhakhaatiir uga hawlgelin lahayd marka ay adeegaana waa inay dadweynuhu ka warhayaan oo ay doontaan oo ay xarumaha ku xidhaadaan aad iyo aad baad u salaamantii wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh